guddiga loo saaray arinka waxay garteen inay muhiim tahay laba shayba in la sameeyo intaa shirka la gelin, in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo siiriga ah oo meesha loo yimi. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafagurayay waxyaaba talashooyina nooga soo gudba dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga ah oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Soomaaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen sidaad midhaamidyada ka arkayseen. Xalay ayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood, guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qaybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii tala ah oo hawsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib. Tiimku waa iska daalan yahay runtii, jecelnahay inaan idin cudur daaranno in badan. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo wasiirada qofkii wixii aan ka tegey ku daraya Cabdirashiid iyo Xuseen. Haddii aan hadalka anuu hadde madaxweynaha Soomaaliland anigu uma hadli karo, mowduucyada meesha laga hadlayay mowduucyo cadcaday ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walba way wadatay faylkeeda, 8 shir oo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlayay iyo waqtigii la qabtay meesha lagu qabtay iyo cidda qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahaa inuu dib ula laabto arrigaas.